wadahadallo gudida farsamada labada dhinac ee Soomaaliland iyo Khaatumo ay maalmihii u dambeeyay isku horfadhiyeen magaalada Caynabo ayaa maanta halkaasi lagu soo gabagabay waxaana laga soo saaray natiijo balse waxa la diiday in qodob laga hor akhriyo warbaahinta haddaba waxaanu maanta khadka telefoonka kula xidhiidhnay wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha Soomaaliland Baasha Cali Jaamac oo isagu gudiga farsamada Soomaaliland u matalay waxaanu ka wareysanay bal siday wax u dhaceen natiijada la soo saaray iyo guud ahaanba jawiga wadahadalladaasi ay ku soo gabagaboobeen waxaana wareysigaasi u dhacay sida tan waa boqorre waayahay bal hordhac yarna si qodobada wixii ka soo baxay wixii halka laga wada hadlay jawigii saaka wada hadallada dhowr iyo toban qodob baa la isku raacay waxa la isku khilaafay ma jirin guddigan 8 xubnood bay ahayd oo guddi farsamo waan gartay sidii shirweyne dhulbaanto loo qaban lahaa iyo Soomaaliland iyo hawlahan ka soo talisa waan gartay Khaatumaha iyo Soomaaliland dhinaca ka socda waan gartay iyo tobanka bisha ayaa guddigii lagu soo celinaya waan ku goorma shirka burco ee loo dhan yahay la qabanaya qorshaha iyagu waxa weeye in la qabto hadda ma rabo inaan sheego laakiin in dhaqso loo qabto wey guddigan farsamo ee labada dhinac ka kala socda Soomaaliland iyo Khaatumo ee Caynabo isku kulmay ujeedada ay soo saareen maanta ee wada hadalladaasi Caynabo laga soo saaray maxay tahay ujeedadu waxa weeye in guddi shirweynihii la qabto waan gartay in marka halka wada hadal laga bilaabo siday u heshiin lahaayeen Soomaaliland iyo guud ahaan dhulmaanta waan gartay ama Soomaaliland ha ahaado ama meel kale ha ahaado waan gartay aduu wax tafaasiil ka baxaa ma jirto wixii tafaasiila rag kalaad weydiin kartaa wasiir maxamed xaaji aadan iyo rag lamida iyo xasan muuse cawl iyo dhinacankaas waa maadsan tahay waqtiga qaaligeedna siisay dhinaca kale waxaan isagana wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Khaatumo Abshir Cabdicasiis Sheekh bal iyaguna ka Khaatumo ahaan sida uu ugu soo dhamaaday sida ay u arkaan iyo sida ay wada hadalladaasi u dhaceen natiijada laga soo saaray waxaan wada hadalladaasi u dhacay sida tan Abshir Cabdicasiis Sheekh waa ku salaamay marka hore Allah yisalimak wax baan rabaa inaan in yar khadka telefoonka kaaga qabto wada hadalladii guddida farsamada ku jirtay wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee Khaatumo tahay waa sax bal waxaad wax nooga sheegtaa qodobada maanta labada guddi ee farsamo ay Caynabo ku gaareen ee ka soo baxay bal wax nooga taataabo adeer qodobo horta saxaafadda looma soo bandhigin sideedaba haye laakiin guud ahaan iyo gaar ahaanba heshiis rasmi oo wada hadalladii guddida farsamada loo diray baa meesha ka dhacay waan gartay marka wax la isku diiday iyo wax la iskaga hor yimidna ma jirto isku soo duuduub shirka guddida farsamadu yeesheen waan gartay waxaan baa la isugu afkartay Khaatumo iyo Soomaaliland baa ka gaaray markaa waxa meesha yaala waxa weeye ninkii Cabdi Cagalule waxa uu fadhiyaa magaalada Buuhoodle isagiina waxa uu leeyahay Khaatumaan ahay waxa la sameeyay niyu Khaatumo oo dad baa hadlayo hadda hadii Soomaaliland iyo Khaatumo wada hadal rabaan dadkaasina ay iyagina bulshadii dib ugu noqonayaan oo ku dhex jiraan sidee deegaankii dadkii deganaa wada hadalkii ay uga qayb geli karaan dadka deegaanka cidna uma ay xidna mustaqbalkoodana waa ogyihiin waan gartay dantooda gaar ahaaneedna way garanayaan waan gartay qof siyaasad iyo ujeedooyin kalena waxyaabaha dadkan soo daashaday weeye waxaana ku cadaynayaa waan kuu sheegayaa maalintii horena waan kuu sheegay meeshan sharci baa yaalla maamulka Khaatumo sharci iyo dastuur buu leeyahay waan gartay kastoo ku gafta ilaa min madaxweyne ilaa min waardiye ciddii uu khuseeyo dastuurkani uu khuseeyo waxa weeyaan xilkeeda way waayaysaa haddii ay ku xadgudubto dastuurka kan Abdul Cagalule haddaad weydiisay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkan buu ahaa haddana madaxweyne ku-xigeen kale oo lasoo doortay baa jira qofku intuu geed iska dooyeystoo digirin xidho waa odhan karaa Khaatumaan ahay Khaatumo hadduu yahay waatan Khaatumo wada hadallada Soomaaliland kula jirtee wuu ka soo horjeestay intuu aqbalay wuu ka soo horjeestay aad u mahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Khaatumo Abshir Cabdicasiis Sheekh
وكاغا mahadcelinaa waqtiga qaaligeed nasiisay Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxa la filayaa inay natiijadii kama dambeystii maraan isla markaasina magaalada Burco lagu qabto shirkii guud ee la isugu imanayay si loo soo afmeero wada hadallada Somaliland iyo Khaatumo. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.